munaasabad ah oo mid xariga looga jiray masaajidka umma iyo madarasadiisa ayaa ilmo cabdulaahi cabdifaarax iyo ilmo maxamed cabdifaarax u waqfeen waalidkooda dhintay. waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xarigjarka maamulka degmada. waxaa kala nabad doono culimo odiin gudigormanta degmada iyo mas-uuliyiin kale. ugaran waxaa ka hadlay munaasabadda xarigjarka cabdiraxmaan axmed salaad uu gacanta ku hayay rasmiga masaajidka iyo madarasadiisa. saaka halkan waxaan iskugu nimi furitaanka masjid al-umma iyo madrasat al-umma ay waqfeen oo ay sadaqadan la kala baxeen ilmo cabdulaahi cabdi faarax iyo ilmo maxamed cabdi faarax oo sadaqadan waqafkan u bixiyey aabayaashood iyo lacag $1,000 waxaa ku darsatay barni macali yuusuf oo u bixisay habaryarteed bay $1,000 ugu dadhay. marka intaasoo dhammaantood ilaahay waxaan uga barinaa ajir iyo xasanaad ilaahay inuu ka siiyo. marka saakay waxaan rabnaa inaanu xariga ka jarno madarasada iyo masjid al-umma. waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gudigormanta degmada cabdulaahi khaliil faarax iyo la taliyaha wasaaradda cadaaladda xaafid cabdirasaaq culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale. waxaana u duceeyeen waaridka loo waqfay masaajidka iyo madarasadiisa. bulshada xaafadda laga dhisan ugu baaqan inay ka faa'iidaystaan. oo maalin ay isku rakiban yihiin oo naloo ku yeeray inay joogaan koobjoogna ka ahaano madarasadii iyo masaajidkii oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo loo bixiyey dad la jecel yahay oo loogu talagalay oo 3 waalida cabdulaahi cabdi iyo maxamed cabdi iyo habaryar 3duba dad muxsiniina ula baxay culaysku iyo dhaqaaluhu ha kala badnaado laakiin 3 waalidiina loo baxshay. waxaan leenahay dadkii u bixiyey dhaqaalahaas ilaahay waxaan u weydiinaynaa beddel kheyr qaba. ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ka aqbalo xasanaadkaas iyo kheyrka ula baxay waalidiintood. waalidiintii loo baxshayna ilaahay waxaan u weydiinaynaa in sadaqo jaariya ilaahay uga dhigo oo ay noqoto sadaqo soconaysa oo aan ka xumaanin oo aan iska bedelin. aan waxaan markaa ku boorinayaa akhyaarta iyo odayaasha culimaudiinka loo dhiibo shaqadaatan inay abaabulaan. waxaa sharaf weyn noo amaanta inaan ka soo wada qayb galo furitaanka dugsiga iyo masaajidka umma ee xaafadda howlwadaag oo runtii baahi weyn u qabay inay helaan masaajid iyo madaraso weliba istul saaran oo si istaandara u dhisan ee waalidiintii loo baxshayna waxaan ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa waqaf ilaahay inuu uga dhigo ajir ilaahay ka siiyo awlaaddii u bixisayna dalka iyo dibadda inta joogaba ilaahay inuu barakeeyo. runtii madarasadan iyo dugsigan si qurux badan ayaa loo dhisay, dhaqaale aad iyo aad u badan baa galay, waxaana loogu talagalay labadaas waalid adeer cabdulaahi iyo adeer maxamed oo awlaadoodii u bixiyeen ilaahay ajar iyo xasanaad la soo koobi kana ha ka siiyo. runtii waxaan kula dardaarmaynaa macalimiinta iyo maamulayaasha loo dhiibay inay mas-uuliyaddaas ay ka soo baxaan oo ardadii wax lagu baro oo taxfiidka lagu baro oo axaadiista lagu baro oo qur-aanka lagu baro iyo maadigiiba, sababtoo hadda maadigiiyo qur-aanka maxaan ku dhahaa iyo qur-aankiiba waa istul saaran yihiin. waxaan codsanaynaa insha allah mas-uuliyaddaas sida ay ballan qaadeen inay uga soo bixi doonaan. runtii khayrigaas aada u qiimo badan ayuu maxamed cabdiraxmaan nagu wareejiyey. runtii anigana waan ka gadoonay marka koowaad. marka xigtana insha allah waxaan u ducaynaynaa dadka la baxay oo khayrigan aada u qiimo badan masaajidka iyo madarasada isku kooban si qurux badanoo loo naashnaashay runtii oo loo xagar baxay wax la qurxiyana runtii waxa ugu fiican masaajid iyo madaraso. annagan ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ay si laga rabay ay ku soo baxaan oo waxbarashada si laga rabay halkaa kala dhigaan oo kore u qaada khayriga ay kor ugu qaada in ilaahay naga dhigo ayaan rajaynaynaa insha allah. mas-uuliyad aada u ballaaran weeyaan mas-uuliyaddaas in ilaahay nala gudo ayaa ilaahay weydiisanaynaa. sadaqo lala baxo waxaa ugu fiican sadaqatuljaariya. sadaqada aan dhammaan weligeed waa midda la gashado masaajid, dugsi, ceel, waxaan weligeed dhammaanin weeye nolosha inta adduunku jirto bay sadaqadaasi soconaysaa. dadkii loogu talagalay sadaqadaas jaariyaga ilaahay ha gaarsiiyo, ilaahay ha gaarsiiyo. ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Buurtile faarax maxamed agaal. xaruntan masaajidka iyo madarasada
أمة اللي جاهر قلي حافظ هالوداق دقمة بورتين له وحرون دينية وخيرية وحنا هير قلي ولا لهم سنينا حرون تاسي حلاوة تلاقي وقف ويه سيد الله شاقي لبه والد أم سدح والد وحوي كلا إنه عبد الله عبد فارح يلمسعد محمد عبد فارح يقبرنا أيضا وبحسها وريرتت وقدرت العقدة dad kaasi waxa weeyaan sadaqada jaariga waxay u tala galeen waqf ay waalidku ugu tala galeen ee marka uu waris waxan leenahay ilaahay waalidki loo bixiyay haa aqbala sadaqadaas ee miisaankooda xasanaadkana haa ugu daro oo haa ugu kabo ee dadka xaafada degan ee lagu tala galay in mashruucan ka faa'iideystaan wax ku bartaan ee waxan ka codsanayaa inay ka faa'iideystaan dadka maamulayaana sidoo kale iyadoo la hadlay in badan inaan iyagana ka codsano ku baraarujino inay xaruntan si fiican loo ilaaliyo maadaama ay tahay xarun diineed oo xarun khayri ay tahay in si wanaagsan loo ilaaliyo runtii oo waxa ay u sii jirto u sii shaqeyso Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanka dalka Turkiga.